دكتور عبدي محمد قبوسي ومانت غار كميدة ورباهين تاكولاه دي مقارادة هرقيسا غارة هان دكتور كوكولي يهي مقارادة هرقيسا ايا ولا حوغان كموتي يهي سامين وشيكي عن عذر كا كورونا وكو يلندونا غارادة افريكا غارة هان دلال كا سوماردا وحانو انتا سير راعي وهوستا كا حريقي اناني دولة دها سوماردا ايا شعب كا سوماريات با اوديار قروبين سامين تاسي كسو فود لي تابدل كتا دكتور قبوسي ايا شعب كا سوماريات غارة هان كو سومالدا نسو جيدي inay ka hululeen magaalooyinka waaweyn isla markaasina ay u carareen miyada taasi oo ku sababay inay yareeyeen fididda cudurka caabuqa ee corona iyo inay sheekhda iyo ganacsatada reer Soomaaliland ay sameeyaan ururo ka madax bannaan dawladda oo ururin doona dhaqaale lagaga hortagi doono ama wax lagaga qaban doono dadka u soo horto caabuqa corona iyagoo ku taageeri doona dawladda waxana hadalladii Dr. Gabose ka mid ahaa masiibadaasi waxay ka tagi doontaa cawaaqib xumo adag adag oo dhan walba bini'aadamka saameeya fakarkii iyo horumarka wuxuu haysteena dib maaratay su'aalo badan la iskaga weydiin doono qaab nololeedkii ilbaxnimadu ay dhalisay ee ahaa magaalooyin waaweyn iyo mujtamac aad iskugu dhow oo dhan waxay keentay inay hubkii noqoto xanuunkan siduu ku faafi lahaa hadduu shalay joogay yurub maantana sii maraya maraykan waxaa WHO iyo khubaradu dhan ay saadaalinayaan inaanu qaarad iyo dal aanu saameynayn oo aanu ku habsanayn inaanay jirin mushkiladu dawa xanuunkani dawa ma leh tallaal ma leh maarti nuclear la iskaga qabto ma leh hubabka casriga ah ee adduunka intaas la sameysanayo si bini'aadamku isku gumaado ama xuduudaha laga baxay oo dayaxa iyo xidigaha cirka la tagay iyo kombuyuutarada casriga ah ee ugu dambeeyay midna ma joojin karaan viruskaas faraha badan kan maanta dunida curyaamiyay qabiilkiisa waxa la yiraahdaa coronavirus waayo coronavirusku badidiis waa dura yar waa jujuc yar waa wax badan boqolkiiba 80 dhib ma keeno wax dhiba oo uu keeno ma jirto laakiin kanad xoolaha kaliya lagu yaqaanay awood uu kaga soo gudbo ma lahayn maxaa abuurmay waxa abuurmay viruskii galay unugyadaas xoolaha inay ku dhacday isbeddel xagga hidaha ah oo ay awood u yeesheen intay xoolaha ka soo baxaan unugyadoodii inay dadkii u gudbaan oo dadkii maartay ay saa ku galaan ay gudbaan marka la leeyahay guryaha jooga qofka qaaradahaas dadku guriga qof baa jooga ama laba waxan ka badnayn halkan qofka xanuunka qabaahay wuxuu qaadsiinayaa dadkan sheegay qof kasta uu qaadsiyaana wuxuu sii qaadsiinayaa saddex qof inta ku dhow markuu soo baxo saddexdaasina waxay sii qaadsiinayaan qof walbaba saddex kale saddexdaa kale waxay sii qaadsiinayaan saddex kale si dhaqso ah oo dhaqso ah ayaad waxaad u arkaysaa iyadoo burburtay awooddii dowladnimo ee caafimaadka awood ku sheeganayeen inay wax kaga qaban karaan waxaan idin xaqiijinayaa talaal dhow lama hayo sanad iyo ka badan ayaa la filayaa in talaal lagu hayo waxaan idin sheegayaa lama yaqaan xanuunkan adduunkii oo dhan ku faafay oo aan meelna reebin xataa waqtigu dhammaanay cutaqaan ma jirto haddaba madaxda soomaaliyeed dhammaanteed gaar ahaan madaxweynahayga muuse biixi waxaan u sheegayaa dib u xasuus nebi yuusuf calayhi salaam isagoo ka soo baxay xabsi oo aan niminimo loo aqoonsan oo aan rasuulnimo loo aqoonsan ayaa nin aan diin muslim haysan ka faa'iidaystay riyo iyo fasir 7 sano oo dagaal isku diyaarin masiibo soo socota ayuu galay annakana indheenaan ku arkeenaa meydadkii oo meel lagu aasay la waayay maanta waxaa ka badbaadaya cid ilaahay u dhiibay laba shay raxmadiis hoggaan wanaagsan iyo bulsho midaysan oo ismaqlaysa oo meel wada jeeda siyaasadda meel iska dhiga ficiltanka meel iska dhiga wax kastoo naga dhexeeya meel iska dhiga maanta dhammaanteen waynaan u jeesanaa masiibadaas sidii aan uga hortagi lahayn annaku waxaan leenahay hawo furan miyi baan leenahay tuulooyin baan leenahay beeraan leenahay talada ugu horeysa ee aan ummadayda siinayahay waxa weeye wax kastoo dhiboo nasoob marayba waxaan uga badbaadi jirna ku cayma jirnay miyigeen in magaalooyinka waaweyn laga baxo in magaalooyinka waaweyn ee dadku ku badan yahay laga baxo in loo baxo miyiga taasaa ka xoog badan sang aan xiranayno iyada ka xoog badan xukuumadda waxaan leeyahay dugsiyada internet baa lagu barto waxba socon mayso waayo waalidkii iyo caruurtii iyo wixii way isku xiran yihiin waxaan ku talin lahaa gadaalba labada bilood laga kabi karaaye in caruurta iyo sidii fasaxa markii hore loo qaadan jiray raxmadda ilaahay gubaan joognaa roob baa da'ay
تولو يرير بان لنهاي مي فوران بان لنهاي داد كيني انك لفردين غان عساتو إيو شيوخ وحان كتلين لها إني فديكا كعان إني قد سميان إني كو آني حكومة دا كوها لين دقالة قف كست أو وحيسة إني الباب كيسا قراعان إله مو هايستو وحير وحير هلقا قادو مو وحبادن هايستو وحبادن هلقا قادو ماان تيتو وإن قد يغا غان عساتة دا يو شيوخ دا يو حقارتكو أي سميان أي أروريان إتال كينا دقالة سيها دي إلهي بكينا لباتة داس أن لقرب استاغنو هولا حكومة دو ودو سأن ولا قرب استاغنو مارتا إتال كينا وحان قرسان كرنو أنا سكو تاشرنو هذا الكن يتروين كانو زوجة دير دكتار قبوسة يا إيمان يكادي مركو مدوينكو دنبي علماء دا قناع ساتدا حكومة دا يقود أحان بغيبها كالدوان يبلشادو كاكوامان تحاي سوجة ديني أفقارة كالدوان وكو عدن سيدي لو يرين الحام لو قهر تقلا عابوغ كورونا وخضر إسماعيل محمد خضر نبال ورركة مقبهية عالم قبدا أستون فرد فرقيسة.